kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba ku soo dhawaada wardheer miidiyaha qodobadeenna wararka ugu doorkaroonna waxaa ka mid a dad cadhaysan oo dabqabadsiiyey dabaqii la sheegay in laga soo tuuray xamde maxamed oo manaxayaal ay ku kufsadeen magaalada shirkii looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada muqdisho somalilan oo gacanta ku dhigtay hub iyo walxaha qarxa oo la doonayay in lagu weeraro magaalooyinka hargeysa iyo burco faahfaahina ka soo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka magaalada muqdisho gabadh yar oo dhimirka looga jiro oo lagu kufsaday magaalada garoowe iyo turkiga oo faransiiska uu sheegay inuusan uga khudbadaynin arrimaha bini aadamnimada islamarkaasina dib u xasuusiyey taariikhdiisii xumayd ee afrika intaasi waa qodobadeenna wararka ugu doorkaroon haatanna ku soo dhawaada isagiyo faahfaahsan boqolaal dadweynaha oo ka cadhaysan falkii arxandarada ahaa ee lagula kaacay marxuumad xamdi maxamed faarax ayaa maanta dibad bax ka dhigay qaybo ka mida magaalada muqdisho gaar ahaana degmada waaberi dadkan oo u badnaa dhallinyaro iyo haween ayaa isugu tegay afaafka hore ee dhismaha dabaqii laga soo tuuray laguna kufsaday marxuumadda iyada oo dab la qabadsiiyey dabaqaasi sidoo kalena qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dalbanayaan cadaalad si maxkamadda loo soo taago raggii ka dambeeyey falkaasi waxay ku baaqeen in si deg deg ah ay dowladda soomaaliya gaar ahaan dhaamaha ammaanku ay jawaab uga bixiyaan dhacdadaasi ee argagaxa badan reebtay allah u naxariistee marxuumad xamdi maxamed faarax oo 19 jir ahayd ayaa sanadkani ka qalin jabinaysay mid ka mida dugsiyada sare ee gobolka banaadir dilkeeda oo ay fuliyeen rag manaxayaal ah ayaa jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada waaberi ee gobolka banaadir iyada oo kufsina loo geystay kadibna laga soo tuuray dhismo dheer oo dabaq malaha waddanka cadaalad malaha cadaalad aan rabnaa ilaahay xaqiisa aan rabnaa ilaahay xaqiisa ilaahay xaqiisa qof nagula dhaqantaa rabnaa waddanka cadaalad malaha waddanka cadaalad oo rabaa waddanka cadaalad oo rabaa qofnaa hagagamtaa rabnaa dad maxaysano dad maxaysano dad maxaysano dad maxaysano dad maxaysano sida aan maqaalka aan ku maqalnay garsoore cabdiraxmaan yuuro xabsiga uu ka soo deystay dadka oo waard ku ahay nama qabato cadaaladaan rabnaa waa soo bannaan baxnay laamigaa nagula jiiday gabdhaheennu waa la xiray saldhigga waaberiga ku xiran yihiin gabdhihii kale waa la jiiday saasaa u wada naalnaa xaqa ii sheeg maxaa la dhahaa ma daboolno waxaan la xanaaqsan oo shucuurteenna ka cinan waa xamdi darteed ayaa qoraxdan isugu imaanay wax noo doodaaya ma lahan wax nood ii sheeg inoo dabqanaaya ma lahan annankaa gabdho ah annankaa ii sheeg maxaa la dhahaa na xanuujinaysaa dhibaatada meesha taal shirki arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada muqdisho kulan u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa maanta axada ka furmay bila soomaaliya kadib dib u dhac dhowr jeer ku yimid kulankan oo ujeedadiisu ay ahayd in lagu xaliyo khilaafaadka taagan hannaanka doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee 2020-2021 ayaa qorshuhu ahaa inuu furmo 12-kii bishan sebteembar ee aynu ku jirro kaasi oo dib u dhacay tiro dhowr jeer qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xarunta kumeelgaarka ee maamulka jubbaland laguna dilay xogahayihii geeriyooday ee rugta ganacsiga iyo warshadaha soomaaliyeed shaafi rabi kahin ayaa ku khasbay madaxweyne axmed madoobe inuu si deg dega ugu ambabaxo magaalada kismaayo si uu halkaasi uga qayb qaato aaska loogu sameynayay marxuumkaasi madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari ee qoroqoor ayaa sidoo kale u ambabaxay magaalada nairobi safar la rumaysan yahay inuu la xidhiidho dadaalada socda ee madaxweyne farmaajo oo uu ku magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub si kastaba labada hogaamiye ayaa dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho maalinnimadii shalay ahayd waxaana ila wareedyo ku sugan villa soomaaliya ay sheegayaan in kulankan maanta furmay looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka isla markaasina lagu qaadaa dhigayo ajendayaashii shirkaasi u baaqday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kuwaasi oo la sheegayay inay khilaafaad na hadheeyeen
سومالیلند و های گانتا کودک تی هوب ایو ولحها قرحه هولدون یین لغو ارنو مگلوین که هرگیسه ایو برو آب. تلیه ها بولیس که سومالیلند سر یکوته محمد آدن صدیق ایا کور بحیه هولگلع ایدن که من کوافری لباتن کیسا ایلا صاد عفی ای خسم یین مگلوین که هرگیسه ایو برو آب. تلیه ها یاشگین هولگلع دا او ها کواقر شیسن. لغو ساقه قبطه الهی صدح یا طبان قف و لغو شکیسن یه های ارگه حسنیمو اسلامر که اسینه گعان تا لغو ساقه لگه هوب یا والحه قرحا سیدوکال وحو این تاسی کود رایین رگل قبطه یه که سودان باریتان دیر آده و لدون سن یه هایین ملیگه یه نوار رکد آه ارگه سی یه برعا سر ریه گوت محمد آدن صدیق و هدر کیسا سی و تا یه حسین سیدوکال ای که رد چوگن حب نکلو او یگن لغ وحاكالا او ديگنين او ديري ملكي لياشا قريها ايكو وهو تيلا دا وحونا تلمامي اللو باها يحي ان او غادا نعيد كاستا او وحكا كريسان ايسا سي كاستا بها هاتيشا ليا يحيد مركز راكيل كاترسان عيدا مدى دولد قبلات كاسو ماليا دي بوتلان ايشا عيين ان حمنا كاترسان الشبا باي قده او غلين سو مالي لان كواسيه اوكا بحي لان كابورالي دا غلغلا فاهمین که لذت و حیکس و بحیان ویرر هم علوس لیسوادی است. دیو کرد عیه دلیت که مجله مقدسو دجال علوس او دحیه علی شباب. یه عید مذا میسوم یا حالی که عیه دیگر که علش بیه او کم میده دیگر ندا کوتیل سال. و داده اسکو حیده مقدسه یاف گویه. دجال که یا کرد عیه هل کلوی قانع اربعو فریسی ما یکولیه نعید مذا میده وگ آفریکا یا میسوم سیدادت که دیگر کوی شیعیان. وررکا یا این تاسی کو در یا این دگال کا وکا بلو ده حال ایفید کی هوره که دیمرکی دگال یا نکا ترسان الشباب ای ویرر کو سو غادن سن لگا اربعو اعید مدا میسوم دگال کو وحا وحا میدو علوسو لیسو ایدیک سده حب کنوعی دی سکل دوانو ای کو چرید مدافی علوسو سیوین لوگا مغلی دیگان دکاگ ددو علش بیها ایو یرگو چوگا کو سوگن دیگان که او صحافت اللہ حدلائی لموگا خسارها رسمی گئی ہے کرد شای دگال کاسی وحانا لسو شیگی یا این دولیت کا عیلش بیها ای که سودان هاول گلای ودان عید مدد دولده یا کو آمی سوم گبر یا روڈی مرک لوگا چیرن وحالوگو کفصده مگلده گروی عاصمت مامول کبوتلن ورکا که ایمان یا گوبل کنوگان لوحی شیگه یعنی گواردی مرکا لوگا چیرو لحیه تبنچیره هایدو کفسی وداره ده لوگو گیسته مگلد گروه عاصمه ده مامول که بوتلن سیدای وربهین تو شیگه ایسو وحای ورکو شیگه یعنی گوارده ساعده لوی سناک دیبنه لگا وره لی این کفسی یچر دیل بلوگه ایسته یدو ایدان لو سعر یه لبنین و ورالا و میدکو ده گانتا لگو دیگه کاغذ دارن لبادنین لواهای است و فلکن یقیقسی گله ایالا شگی این ایدریس لاهای نگویس کعبارده یکو دباغلای مرکی ایگوریگا کسوا باهدای سی ایوکوف سدان تاسی و آهارین تاسی فلخمای نسخه سدا و یاد دیگر محمد عبدی ایا عصتی این ایدریسان یا شگی بده دکوف سدای سی دختری بدن عدالت لواهور کنن بوتلان یکو بالله کلا کتیرسان سومالی ایا سندیه دنبه و حاکسو بدن یه فلک کوفسیگا و این تبدیل نهالی عدالت تاسع شلای او وجودن بیسی و هم مجله مقدس لغو کفصده که دنبال دبغلگ صوت و ریه قبر دلیرا هید او دگی ویلیش کیسن هیل و حنا نذیر که هید قاب کلودی لیه آرحن در رضا هید و وجودن بینتی لمدحونه ترکی گرچه دی برد و گنا یاور رکو قاضیه دیگی سفرانسیس که من والمرکان کاسی و اوشگه این وسنت چوگین میل و ترکی گاه و خود بدن کار حقوق انسان ک ایسوع بریس نحسوسی حسوقیه دی ایکه گیستن الجیریه ی رواندا مدحون آردوگان یاشه گیه این مرکان اوسنا قانون تاریخ ده حتی اوسنا قانون میده فرانسیس ک هایسکوتا تابن این ترکی گاه یویری آردوگان و که هدی لیه چسیر ده حریه ده یه دموکراتیه ده اودو استانبول مر لگه مموسه یه سنت گوره دی آفرتنا دیکه سوریک تی افغان بیگی عید مده سپتامبر لبیه تابن که دی کن سگار بقول یه سیده تنکی نوگو ما خود بدین کرتید بین ادن نیما یوسی رعیه هدل کیسا ماکرون یا میدوگ یوروب کچو قین یا ترکی گاو کوی یه این او دغمیو سیان لاغبالی کرین ایسا گوسی گارن اوگو ادیکسن یه گیری گا وحاونا تدبادن او میدوگ یوروب کتر سنکون یا لبادن دهش روگو قبطای جزیره دا کارسی کاسی گوان میدیسن هلوگا قاتو دولد وارد گنس
sida uu yiri madaxweynaha Faransiisku weliga sida ayaad igu dhibbanaan doonta ayuu yiri Erdogan oo daba socday warka Macron oo ahaa inaanu dhib badan ku qabin Turkiga balse uu Erdogan dhibaato badan ku qabo guud ahaanba intaasi ayaan ku soo afmeerayna warkeenni ku mahadsanidiin la socodkiina.